wararka ka imanaya xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegay in israsaaseen halkaasii ay ku dhaxmartay ciidanka xabsiga ee asluubta ka tirsan iyo maxaabiis aan tiradooda la shaacin balse tilmaamay in ay hubka anta ku dhigeen inta la xaqiijiyay laba ruux ayaa ku geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen in ka badan saddex kale faahfaahin lagama helin sida ay hubka gacanta ugu dhigeen maxaabiistani oo qaarkooda ku xukunaa xukuna adag oo toogashaa iyo waqti dheer ay ku xirnaayeen waxaana agagaarka xabsiga hareereeyay ciidamada amaanka ee dawladda federaalka Soomaaliya si aanay u dhicin baxsasho saacadu markay ahayd 9:00 oo 15 daqiiqo dhiman waxa kooxa nabadiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan kooxahaas waa la soo afjaray hawlgalkii wuxuu soo gabagabowey shan saac oo ciidanka asluubta soo gabagabeeyey dhammaantii hadda xabsigu normaala weeye baarisihii kale baa socda dhaawacii iyo waxyaasaa la daaweynayaa waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus waxaa ka dhaawacmay 18 askarta waxaa ka dhintay 3 waxaa ka dhaawacmay 3 intaas buu operation ku soo gabagabowey wixii baarisa sababihii waxaan u dhaceen negligence-ooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona jawaabteedana waa heli doontaan wa salaamantii hay'adaha amaanka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in ay faahfaahin ka bixiyaan arrintani oo ay su'aalo badan dul saaran yihiin maadaama si adag loo baaro dadka booqanaya maxaabiista iyo kuwa u geeya waxyaabaha ay u baahan yihiin Bushra Cali Nadiir CBA magaalada Muqdisho